هلا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته خيارتا شرفت الحي ومسكينك يا اللي ولكن عبد الرحمن بن عبد الله بن حاج وكوي سامي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله الله الدس حيك عبد الله حسب ما ينصو عليه أرض السلام بلا سقبل وحقي بجوا ديارة كنت تجي سو ديارة دي كنت تجي سان سان لا يمك موقت شروني هالكلا كاهله برنامجي هذا كاهله waxaan iri isagu waa rag rag dhalay weeyaan ilka yar ayaduna waa dad dulaysan oo inkaar qaba hadii la gudmayo waxa aad u jeedaan waa nin rag ah oo duriyadii sheekh saxaq oo isii wada gagada dayuradaha ee magaalada Columbus ee gobolka Ohio dalka Mareykanka kadib markii mid ilka yar oo inkaar qaba oo taxi ku shaqeystaa aan taxi wacday ilka yartaasi inkaarta qabta oo kasoo jeeda degmada Caabud waa ayaa markii uu igartay inaan halkaas aan airport ku sii jeedo iga dajiyay ee xiyirtaasi oo u dhalatay beesha Rewgaas diin gaar ahaan beesha Reer Dalal ayaa taxi si naxdin ah iga tuuray hadii ay ku dhimaayo in kaar qabto ilka yar dulleel ku bad duriyada shakhs xaq oo hadii ay ku dhimaayo diyaarad in kasoo aan ka baqayeen ay ka tagto ay ugu soo wada gagida dayuradaha ee magaalada Columbus ee gobolka Ohio ayaa aad iyo aad ugu duciyay duriyadu meel kasta way ka shidan tahay dal iyo dibad baa waa dad shaqeysta aqoon leh diin iyo dadnimo baa hadii ay ku dhimaayo duriyadu sadu jidan ba yani waa dadkaas xaragada iyo dilay gudmay diintooda iyo dhaqankooda ku faanta duriyadu waa sharaf leh hadii ay gudmayo magaalada Seattle ee gobolka Washington ee dalka Mareykanka maalinta aan jimcaha habeenka jimcaha waxa ka dhacay aroos aad u shidan ama aad iyo aad u kulul oo u dhaxaya beesha Gabooyaha iyo beesha Isaaq gabar reer ugaas diiniga oo gabadhaasi dhashay Isaaq ayaa iyaduna gabadheedii ku sharaftay wiilkaasi iyo wiilba aabaheedii aroos kaas u dhaxay Isaaq iyo Gabooyaha oo ka dhacay magaalada Seattle ee maalinta jimcaha aad iyo aad baan u soo dhaweeyna halkaasna waxa ku cadaatay beentii iyo khuraafaadkii iyo maaratay hoohaadii la isla dhaxmarayay ee maaratay lagu maaratay awr kacsanayay ama daraysiga gaarka ah laga hadlay gudmayo ama kaniisadaha looga tuugsanahay hadii la gudmayo xiyaarta sharafta leh ee aroos kaas oo dhirigelin u sameeyay miskiinka 200 Soomaaliya kadib markii uu dalbaday gabar yaani qiimo qaya ilaa oo ka soo jeeda beeshaasi Gabooye inkastoo jawaab aan laga helin gabadhii iyo waliba beesha Gabooye laakiin amaartay dhaxdhaadintu ay socoto yaani gogashi iyo xiriiradii hoostaasi laga wado hadii ay gudmayo guulna ay ku dhamaantay insha Allah ta'ala waxaan leeyahay miskiinka alla qabyaalada istama waxa gaariga ka tuuray waa ilka yar mareexana oo reegas dunida oo reer dalal oo waliba taxi ganacsata aad ilaay gudmaayo dadkaas oo u badan dad xoola ah oo loo leeyahay aad ilaay gudmaayo magaalada iska soo galay dhaqanka iyo islaamnimada iyo helnimada iyo tolnimada aan xurmeynin aad ilaay gudmaayo aadna maaragtay oo leexday dhaqankoodi suubanaa ee sharafta lahaa ee helnimada lahaa ee xurmada lahaa aad ilaay gudmaayo magaalada tan xin iyo xaasidnimo ayagii dhexdoodii isku baabiyay maalintii uu taalkaysan mid aan wareysanayo oo aad ilaay gudmaayo walaalihii siyaasiga aan kala helnay aad ilaay gudmaayo aad bay isu nuceb yihiin magaalada tan ayaga is xasda gaalada isu waca isdhibaateeya anigana ilka yar dhib xoog leba ii geysatay adi laa ku hidmaayo waana aamusay intan aamusi karay laakiin hadda afka ayaan furanaya soomaalina waa u jeeda adi laa ku hidmaayo ilka yar dhibta ay ku wado soomaali weyn adi laa ku hidmaayo okay madaxweynaha Jabuuti ee dalkaasi Soomaaliya oo maantay wareysi dheer ka bixiyay dalka Soomaaliya aad iyo aad ayaan wareysigiisa ugu farxay inkastoo aan ka naxay walaalkay hadii ay ku idmahayo inuu xoogaa u yiri Soomaaliya waa meel ay ku hardamayaan dawladaha shaye ama danaha kale ama waxa loo yaqaan argagixiso iyo burcadbadeed iyo ayuu ku soo koobay yacni Jabuuti ay qayb ka tahay hirgelinta danaha dalka shaye ee ka soo jeeda dawladahaasi caalamka aadi aad ayaan taas ugu xumaayay hadii la ku idmaayo inkastoo aan maartay ay dhacday nin la oran jiray xaamudo oo haataliyihi ama hadii la ku idmaayo abaanduulihi ciidamada amisom ee dalkaasi dawladaha qoodaha shaye in shaqadii laga cayriyay kadib markii uu difaacay askar amisom oo gufsaday gabdhaha Soomaaliyeed waxaan aad iyo aad u mahadinayaa wariyaha caanka ah ee la yiraahdo wariye Cabdilatiif oo barnaamij dooda la galay ninkaasi kadibna shaqadiisa uu ku waayay kadib markii uu difaacay ciidamadaasi amisom ee hadii la ku idmaayo waxaad u jeedaan waa duriyadii oo
ihsaan aad iyo aad u sharaf badan igu soo dhaweeyay adiga ay ku idmaayo yaa si kale yaa laba ay soo dhaweeyay ina si wada gaga dayuradaha ee magaalada Columbus ee carigaasi oo gobolka Ohio kadib markii aan ku sii safar aad iyo aad u dheer oo baabuurku igu qaadan lahaa muddo oo ah ilaa iyo 16 saacadood ilaa iyo 17 saacadood aniguna safarkaasi aan ku galo adiga ay ku idmaayo 3 ilaa 4 maalmood diyaaradu sa ay galin in ka yar ay igu noqonto insha Allah taala ilaa 6-7 habeenimo aan ka digi doonaan kaasi wariyahe barbal magaca ka dhoshay kulduriyo dhuri assalamu alaykum aniga ahmed xarir baleena warreenaas sheek bal burcay hargeysa walga daawani yahay ya walga daawani yahay rukiye balneenaas sheek naaneysta ahmed xarir baleena war ahmed xarir oo soo dhawow bal war kulmiye iyo wadan iyo u cudiyo taayda taagarsan darto bal ku reystay bal anigu nin wadani yaan wadani ma xisbiga wadani ba taagarsan wadani baan de maxaad ku raacday bal bal Soomaaliland riska iyo Soomaalidi iyo qoyiga de bal u sheeg bal sababta ku raacday xisbiga wadani wana dadku isbeddel buu baahan yahay iyo in u jiyo subiyo wax qabad iyo ma garanaysaa aye marka kulay de kulmiye wax qabadkiis la arkay aye marka qofta meeshii ka sii qaada ayaa loo baahan yahay ma waxa la dhalinyaradu hal wareegta xilka dhalinyaro meesha oo xilka ka sii qaada oo wax qabadkii barta ka sii wada ma garanaysaa aye yaa de waxaan ku dhilaa nimanka ruucadaaga ee la yiqaan sida loola dhil gareeyo dawladaha dariska ee ruucadaana ah inkastoo de wax lagu dhawaaqay hadana matalan ba ciro oo kale dawladda Soomaaliya ay u soo shaqeeyay wuxuu ahaa nin joogay safaaradda dalka Ruushka Soomaaliya wuxuuna ka soo noqday 95-kii ayuu soo noqday rag waa rag yani marka maxay kula tahay yani maadaama wuxuu isleeyadii yihiin oo magaca uu la bedelay shaatiga ma rasmi kara ragas way araga ama khibradda la siilayay ayaa ficil ah inay maartay la xajoodaan dhasaglo iyo maryama iyo horal kenyata iyo ayaga hada diin kara ingiriis baare ma salaad aleele xogaa ma ku wax dhaqaajinaya board kun hayeegina de dhalinyaro badan ba jirto jaamacadaha ka soo baxday oo wadanka waliba oo xafiisada agaasimayaasha dhigi ma garanaysaa marka ku wax wadaadeynta badan dawladda oo kuwaas ma board kun hayeegina ma garanaysaa nimankan meesha ku jira aye marka hadda khibrad badan iyaga laftood way leeyihiin oo waxa ay handalinayaan tii sax garanays ya shanta Soomaaliya ah jinsiyad aad u weyn ee luqadda Soomaaliga ku hadasha ha ee shanta Soomaaliya Jabuuti iyo Soomaali Galbeed iyo Qooyi iyo Koonfur iyo NFD ee waa dad walaal oo ehela gumaysina oo 100 sano ka hor ama 80 sano ka hor oo qaybiye haddana uu si kale qaybsiin yaani caalamkiina waxa la jooga dalkan Mareykanka baa joogtid waa dhowr iyo konton dawladood ama konton dawladood weeyaan oo gobolka Texas kaliya ee Soomaaliya ka weyn marka midnimaduna waa wax fiican oo waa la arkay marka midnimo aan dulmi lahayn ee sharaf iyo karaamo iyo xalaal ah ma jecelaan lahayd in la arko aad iyo aad shanta Soomaaliya aad iyo aad تساس لو غير كره واحد لو غير كره ارتي دو دي ميسس كلا سوي ما دول استفهم دي هيا جران سا وقف بدل دين اي سي واحد بحا قلبن دي لا صحو هيا جران سا ما حنا دي لا لا سوي ما دول اسكو سو دوادو عادي فدن يو وحن لا هادلي لا اسكو داي جران هيا يا مركه دد وحل لو دد وانا لا مسلمين او ايه لا او سكيا انك الصومالي مقديشو كلا يدا واحد هين بي هرجيسه كا هادلي سامي وقت صح وا وا كو ريت هيا مركه اني ارت تيدا صحدو او ايغنا لا دد كو وا صومالي با قبي قبايل كا اسكو تغي هيا ان تيدا انت هاجاجيسو هيا ده مركه اي دد كترا ودني وا حسن قبسناي انا كنو حسن قبسناي دي ان ميل سوغن مانو كاو اريا هي رونتا تشيكت اي مكان رونتا تشيكت وار غير باليدين ده واخا كو ما نقان وار دي نغا سو هاغا ريكونفرو وار نغا سو هاغا او واخ سو قبصدا او سو هيشي وار حسن شيخ محمد سعودي هذا دولتان انت دولار كيران وار وار ريكونفرو كان باليات سنه وا يورويا عمر اي سميت كان خوغا انو مارتي قسلها قسن كبدرو وقتي كياتك سجود الصومالي قبل ما لا يري انو توبت كان يو الله الا هو خوغا ما دام او قوي او تغي ولا سشري خوغا ان دبع سنه وياهي ما ما انسى انو بل فعلا لا سوي نسو kaasi waa mid kamid duriyadii oo ku dhawaaqday in saxaba yaraatay aanan la soo dooran Xasan Sheekh Maxamuud maxay yelay de Soomaaliya gobol in American Airlines American Airlines ma shaad yaraada galla dilay ku dhayn ma tiket waa waxa American Airlines American toska usaha toska ah
حسن شيخ محمود نومسو نقن كرا ايو كتليي نكان كسو جيده غوبلاسي وقويغا ام سومالاندي كديب ماركي و شغاي دي دلكي ايو سي بربريي سومالينا وا اسكو هوركيناي او دغاله ايا كا قرحاي ميل ولبا غوبلدا غوبلكا مدو غلغدود كبير كا غوبلايس ولا هيستا ها ان ادر وايستا امريكان ايسا اريا هي انا سي ودي دوني ار محل ده حسن شيخ محمود محل ده ورنغه ده يلده يا هي adiga dad la sidee kaasi waa anigii oo miskiinka loo ka dagaya ka dagaya hadii ay ku dhimaa American Airlines ki Air Canada United waa kan de United adiga dad badan aad irga cali umma had santa hayo miskiin ama ma ku dhaa ama ciidada asaf bilayta alaabo iyo waayga diida hata lacag soo wallahi waayga diida warkaas duriyadi waayga diida hata lacag baan ku turay waayga diida dema asalaya duriyadu waa duriyad ilka yar oo shaqaysanaysa oo taxi wada talo ordo soo hono fono falale ya gaariga iga turtay in kaare kugu dhacday kaare kugu dhacday ilka yar haasid sare maraykana haasni bay la joogtay kaare kugu dhacay haday ku leeyay qabiil baa jira biyan inaan qaado biyo waa istaaro iyo waayga turiyana شاهين ملدك شاهين يوافر بعد أريان أرادا قبيل كيغا أريان ها أرادا قبيل كيغا استغب أريان قبيل كيغا السلام عليكم وتا ودرية دي وكرا غاضي duriyadii oo gaarigaadii ka haystay kadib markii ay airport keentay maskiinka leh Dirhmaan bin Abdul American Airlines ma maskiinka leh oo galay gaadiidka dayuuradaha ee magaalada Columbus ee gobolka Ohio waxa qabiil kulo ah ninkii walaalka ah oo ku xurmeeya waxa qabiil kulo ah ninkii ku sharfa waxa iskuciitii ninkii ku xurmeeya ninkii ku garab istaaga ninkii xurba ku haya baa walaalka ah magac beer ah oo ha been ah waxay tarayso ma ay jirto excuse me American Airlines thank you all thank you all right okay where's checking American Airlines wadda kale wadda jira Thank yeah, chicken. Okay. Thank you. Waa ina kor aad. Ka yar diyaarada bay rabtay kaarka u dhaal. qabiil quraa ninkii walaalka ah assalamu alaykum hey American Airlines yeah all right khayr inkaar ku dhacday diyaaradii ga rabtay Sir, please, you can help me, please.
So I put my net here. Yeah, let me see what you got in here. Yes, yes, yeah. First name after him, last name Haji. Where you going? I'm going to Texas, Dallas, Texas. Dallas, Texas. Yes. But Charlotte, I think, transit. Thank you, sir. They should give you a promotion, raise. You think so? Yes, sir. I take tips. Yeah. Yes, I will give you a tip also. Yeah, that works. I'm ready. Willing to give you. Okay. I think you're flying with